wararka naga soo gaaraya degmada baar dheere ee gobolka gedo ayaa sheegaya ma in maanta wadooyin ka mid a degmada si ay isku fidiyeen ciidanka ithoobiya sida wararka aan helayno ay sheegayaan ciidanka ayaa howlgal ka fuliyeen xaafadaha kala duwan ee degmada baardheere ee gobolka gadow dad kusugan degmada baardheere ayaa sheegaya in ciidanka ithiobiya sidoo kale ay kalkaalinayaan howlgalka ay la fulinayaan ciidanka dowlada soomaaliya xidhiir aan la sameynay maamulka degmada ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin ay ka bixiyaan howlgalka wadajirka ay fulinayaan ciidanka ithiobiya iyo kuwa dowlada soomaaliya hase ahaatee weerarkii shalay ka dhacay magaalada baardheere ee gobolka gado ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sidoo kale isbitaalka guud ee baar dheere oo shalay la geeyay dhaawacyada qaraxyadii shalay dhacay halkaasi ayaana dabooli karin baahiyaha caafimaad ee ka jira degmadaasi xerada la weerara ayaa waxaa maalmahan lagu tababarayay ciidamo la sheegay إن أي ويرر دونان جو بادا دحي وآي قعان تاكو هايان ماليشيات كالشباب أنفع عادن عبدي رحان رايب مقدشو